wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aare oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa kormeeray warshada sameysa jiingada iyo masaabirta iyo waliba agabyo kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxa uu wasiirku booqday warshada wax soo saarka daqiiqda ee Wadaniya. Wasiirka ayaa intuu kormeeray warshada jiingada iyo masaabirta ayaa waxa uu kormeeray wax soo saarka iyo mishiinada sameeya agabkaasi oo xilliga uu wasiirku booqanayay shaqeynayay waxana warbixino ka siinayay mas'uuliyiinta warshadaasi. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu soo booqday oo uu noogu yimid goobta shaqo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan soo dhoweynaynaa booqashada wasiirka oo ku saabsan inay xoogaal u noqdaan warshaddu balse sistemka u shaqaynayso iyo wax soo saarkeeda iyo shaqada warshaddu say u socoto inuu ogaado xoogaal u noqdo ayaa ahayd. Halkan ayuu noogu yimid, aad baan soo dhoweynaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waana warshada soo saarta jiingada iyo masaabiirta ee dalkeenna maartay ka furan, khaas ahaan magaalada Berbera, magaalada xeebada Berbera ka furan. Warshaduna waxay soo saartaa waa jiingada iyo masaabiirta iyo rorogti kale oo daba socda oo ka mid yahay one-time use-ka iyo tamaandhada iyo imika iyadana la rakibay mishiinadeedii. Marka tiimka wasiirku hogaaminayo ee ka socda wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiiri geliyay wax soo saarka dalka ee warshadaha. Waxaan joognaa maanta waa warshadii National Steel Industry oo taabacsan shirkadda weyn ee Omar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha shirkadda qaybtan qaybta istiilka garanaysaa soo saarka jiingada iyo masaabiirta, soo dhoweynta wanaagsan ee uu nagu soo dhoweeyay halkan. Run ahaantii safarkaygu wuxuu daaran yahay in aan taabano warshadaheenna ay ganacsatadeenna qaaliga ah ay ka hirgeliyeen waddanka. Ujeeduna ma aha keliya inaan macnaha dee tagno oon eegno waxay shaqadaas u hayaan, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay in warshad waliba shaqada ay hayso caqabadaha horyaalla is-xuquuraysi aada u ballaadhan baa noo raaca oo dheer oo iminkaba tiimka ay ku jiraan oo shaqaalaha inimada wasaaradda ka socda ay iska wareysanayaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, yacni shaqada aan iminka ku aragnay iyo sida ay hawsha u wadaan, wax soo saarka warshadda aan ka aragnay waa wax yacni aad iyo aad magaranaysa wacajab badan runtii, wax aad iyo aad looguna farxa oo magaranaysa in waddankii macnaha Somaliland ay ka maanta yacni gudihiisa ay ka soo baxayso jiingadii, uu ka soo baxay musbaarkii, uu ka soo baxay one-time use-kii. Wasiirka warshadaha ayaa ugu dambeyntii booqday warshadda daqiiqda soo saarta ee Alwadaniya oo xilliga aan wax shaqo ahi ka soconin. Waxaa si wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey warshadda maamulka iyo shaqaalaha warshaddaasi iyagoo warbixinona ka siiyey qaabka ay warshadaasi u shaqeyso iyo waliba wax soo saarka daqiiqda dalka lagu sameeyo. Ugu horeyn waan soo dhoweynaynaa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha iyo horumarinta, sidoo kale wafdiga la socda ee sharafta leh waan soo dhoweynaynaa ku soo dhawaada warshadda daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company. Aad bay farxad noogu tahay oo wanaag noogu tahay inaan wasiirkaygii maanta uu noo yimaado warshadda uu soo booqdo uu ka warhayo anagoo mar kasta xidhiidh iyo wada shaqayn fiican inaga dhexayso wasaaradda. Ahlan wasahlan, sharaf xudurkum. بأي وقت أهلا وسهلا فيكم، عندنا شيء نقدم لكم. المصنع طبعا اليوم واقف بسبب عدم الطلبات كافية. لو تحبوا تزوروا المصنع إن شاء الله أثناء التشغيل ممكن الصباح. مركو رسالة ياد بان ومهد علني شركة دقيقة وطنية مركو ناشنال فلور كمبني قاد بان ومهد علني سولوين تولاكسن يو qaabilaada ayna qaabileen kulla runaantii safarkaygan wuxuu daarnaa in aan booqano warshadaha iyo meelaha wax soo saarka ee waddanka oo wasaarad ahaan annagu dee qarankan u xil saarannahay. Warshadaha intooda badan xafiiska iyo waxay nagu tahay soo maraan iyagoo wixii garanaysa xafiis ay uga baahan yihiin u baahan, marka inaan goobo hogi shaqada aan ugu tagno
aan goobihii shaqada ku magaranaysaa soo eegno si ay shaqadoodu tahay, si aan isku xog wareysano oo waqti magaranaysaa fiicanna aan u wada qaadano. Warshad walba xaaladda ay ku sugan tahay, caqabadaha haysta, waxay u baahan yihiin in laga saaciido dowlad ahaan si aan arrimaha noocaasa u faaqidno oo aan u qaadaa dhigno ayay ahay horta socdaalkeegu. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.